Hukoomada Qatar ayaa amar ku bixisay in badeecadaha ay soo saaraan dalalka Suuudiga, Imaaraadka, Bahrain iyo Masar ee lagu iibiyo dukaamada waaweyn ee dalkaasi gabi ahaanba dhulka la dhigo. Arintani waxay daba socotaa khilaafkii diblomaasiyadeed ee dhex yaalay Qatar iyo wadamadaasi. Wasaaradda Dhaqaalaha Qatar ayaa warbixin ay soo saartay ku amartay in badeecadaha afarta dal ee laga soo dhoofiyo dhammaantoodba ku dhowaad sanad ka hor xidhiidhka u jartay dalalka yar ee gacanka ku yaala. Dalalkaasi markii ay xidhiidhka u jareen Qatar waxa ay sheegeen in ay ahayd tallaabadaasi mid ay kaga falcelinayaan taageerada maaliyadeed ee ay sheegeen in Qatar siiso mitidiinta Islaamiyiinta iyo xidhiidhka dowla leh waddanka Iran. Qatar waxay kaga gaashaamantay cunaqabateynta dhaqaale ee afarta dal ku soo rogeen hantida badan iyo badeecadihii ay kasoo waaridan jirtay waddamadaasi, iyadoo hadda kasoo dejisata dalalka Turkiga iyo Iran. Badri Axmed Maxamed Badri Saqare, Telefishinka Caalamiga Badda 24 TV, magaalada Hargeysa.